soo wacan wanaagsan dhawdayaal meel kasoo dunidaad ka joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowada mar kale qodobada wararka aan idinku hayno waxaa ka mid ah dalka Iran ayaa weerar xoogan waxay ku soo qaadeen dalka Israa'iil diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee daroonka ee cid aysan wadin ayay Iran waxay ku soo weerartay dalka Israa'iil kuwaas oo hawada ku soo jira saacadaha soo socdana laga baqahayo in ay magaalada Tel Aviv ay ku qarxaan diyaaradaha nina ma wado hase ahaatee waa kuwa la hagahay. Saaxiibkay Axmed ayaa ila jooga oo soo indhaindhayey. Axmedow soo dhawow, marka hore waxaa jira in Iran ay Israa'iil weerar xoogan ay ku soo qaaday, murankaasna wuxuu ka dhashay dalka Syria. Saraakiil joogta weliba safaaradda ay ku leedahay Iran in ay Israa'iil ay duqaysay oo halka rag saddex nin oo saraakiil ay ku dishay. Intaa wixii ka dambeeyey, Iran waxay ku guuday in ay ka bixinayso reaction arrintaas oo ficil degdeg ay bixinayso. Dulbaba xaray diyaaradaha isqarxiya ee ciduna aysan wadin, yaa Iran oo ilaa 400 oo diyaarada soo dhaqaajisay. Marka qarabka loo yaqaan Iron Peace oo digniinaha bixiya, qarabkaasay Israa'iil hawada u dirta cabaadkooda afka furtay. Bal noo faahfaahi xaalku meeshu maray iyo suu wax u socda iyo hadda xaaladu say. Aladow waa mahadsan tahay. Intaan u gudagelin qodobkaada, horta waxaa jirtay bisheena kasoo gudbinay bisha Ramadaan, islamarkaana waxaan la soconay in masaajida dhammaan looga duceynayay reer Falastiin. Waxaa umalaysa xagga markii loo fiiriyo ducadii dadka muslimiinta ahaa in la aqbalay. Maanta Israa'iil waxaa ka jirta cabsi weyn. Iran waxay doonaysaa inay burburiso caasimadda Tel Aviv. Taam waxay kusoo aadaysaa waqti laba nin oo sargaal ah oo aad muhiim ugu ahaa Iran in la dilay kadib micnaha in ay go'aansadeen weerar kasta sina soo galaa. Waxaan arkayay Masjid Al-Aqsa oo aad looga dabaaldegayo oo laleeyahay dee maanta waxaan ahaynaa micnaha hiil. Iran waxay ahayd waddan kelix ah ee hiil iyo hoo la garab taagnaa Falastiin walaalahood ay ahaayeen markii loo bardhigo dad kale islamarkaana carbaha kaleeto. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaan leeyahay Ruushiya, Ruushka, China, Iran, Yemen, North Korea isku dhacba mari doonaan. Ruushka, China, waddanka China la yidhaahdo, Iran, Yemen, North Korea isku dhacba mari doonaan. Sida macnaha ka muuqato. Turkiya wuxuu raaci doonaa nimankan buu raaci doonaa hadda aan kor kusoo xusay. Dhan kaleeto NATO, United States, Israel, UK isku dhacay mari doonaa. UK waa Ingiriiska. Marka dagaalkan already uu bilaabo, haddaa micnaha dadka ay isugu yihiin dagaal saddexaad, halkan buu qarxa. Waxaa jirta marka arrinta cabsida weyn ku awooda reer Israel wax weeyaan, waxaa jirta wasiirka gaashaandhigga Iran baa hadlay. Wuxuu dhahay waddanki u furaa hawadiisa Israa'iil jawaab degdeg ka bixin doonaa, taasuu ula jeedo weerar baan ku qaadi doonaa. Malaha wuxuu hanjabay wadamada ku carabta already. Ha, waxaan saxdan hadda arkaysaan diyaaradahan soo diray waa baa laga soo shaqeeyay. Taa wax kaas daranbo xitaa wadamada kale dariska la ahaa haddii in case ay noqoto in Israa'iil maanta weerar soo qaado digniin baa lasii wadan kasta marka ayada anaa hadda ugu gaabsada. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta horta waxaan leeyahay hambalyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalay. Maanta la daayan yahay oo waqtigii inaa reer Falastiin wala lehna ay cadaaladii lahaayeen, maanta waa markii inaa guusha ay gaari lahaayeen maanta wayaa arrintu. Maanta mataagno Xamaas iyo Israel ma mataagno, qaali muslim waa loo galay wixii doonaa marka xagga loo fiiriyo jihaadka aadma aadley runtii. Hadii la baahaa okay hagaag Axmedow, waxaa jira wadamo fara badan oo carabeed oo Israa'iil u daba dhaqa oo aad u fara badan oo waliba lagu xanto inuu ka mid yahay Sacuudiga oo ninkan dhexal sugahe Maxamed bin Salmaan la dhaho uu hogaaminayaba iyo wadamo fara badan oo kale. Hadda waxaa la leeyahay waxaa wadamada ay Iran ku goodinayso wadamadana qayb hadda sunniga kuwa sunniga wey wadamada Iran hadda ay u goodinayso waa wadamada carabta oo ay ka baqiso in ay hawadeeda ay furaan oo diyaaradaha Israa'iil ay adeegsadaan, kuwaas oo waxyeelayn iyo dhibaato u geysan kara dalka Iran. Malaha wax ka yaabisaa wadamada carbeed
انت اي ديارادها هوده اي ليدها لو فرو محاق قولها اسرائيل اي ديارادها دنعا ايران اي كتو قينا كسو ويرادان مركا ايران وحي ليدها هاي قود ايو هاد كسو بحايا حدي ودن كي افرا هو ديسا اسرائيل تاسوي تيك تلاب دن دن كخادنا سيش يا سماعة ها اي سي شيئا مركا ودن مدن اد ادب ارده هيا محاق قولها نمكا اسرائيل انت وحكم مدى السعودية كمدى امارات كعربتا كمدى خضر با كمدة أو إسرائيل أي كل ذي بيس وين مركو حلانا هاي إيران كلي إني دجال كأنتي إلي كرتو بحي أود أي هاي سبب أدي دبل القسنة يسي أود دي دوي أكتي إن أي مانتا إسرائيل أو غريبيشن أو قالوا أي تاجر هذا صعتها وضمضة حيوك بضوضة أود بضوضة كل دم ما تضحي تاجر عن إسرائيل سلاح ضوضة ضوضة فرنسا يو كي أمريكان كا وحنا وحنا راشية جينا كاهي وحي تاقيران ولا ضبي تاقيران مركا ما إسلادا هاي دقال كان إتوع إسلادو و هادا سيدا عاد ماشا قصو حستي أو كالي لو كالا بحلابا قرو أو إسراع عان جينا ها روشكا إيران يمن إيران نتكوريا يابان تركيا محاكو دا نتكوريا كوان هادا بربوري إي كان هادا سوريا سوريا وحنا محاكو دا ها أي إسكو بربر مران يو دقال كنو قندو لمن تراه لغي قلتي هرت دجال كان، دجال إذا دونك، مركو هرة، وحلو ذي دجال كي يوكرانيا وده حي روسيا، لكن وين لو رجع، أنا إسرائيل وحلو رجع من عزي، هدي أي نقطة صدم، ومعنا لو جرب لوك على بحوق، هرت حقيقي، مركي حق اللي دهنا، إله سبحانه وتعالى قصارة، واحد قسم واحد كان، دول ميجي الوهي رف فلسطين كران، قزة واحد الوهي بربك لوكي استي، إله سبحانه وتعالى كما دعسونه وحكي السؤال السعودي وحاجر تمركا ما انت سمالي حدا هذا فلي حد نسمي وقاله وزير قاشا ميقا إيران مركو ده ودنك أفرا سعودي هدو أفرا هر دقال ما قرنايا انا سي شي شد لطوقو هير لوعونو شي ده لو ده بيسا قرنايا سينا برب اتو ده بيسي لو صار بيسا قرنايا حدي مركا اي سميان رمتي مركي لاد إيران وحي كمي تاي ودمو ده اوه دبضان لغلور بيستان اد لو عبسا ان ميلتين كلا اد لو عبسا كذا حتى لما ان قسنه المويل مربى اسكو ده ان اي سميستان او waxay sameeyeen way bacriminayeen tusaale ku sheegay laakin xilligaas ee mareykanka iyo wadamo kale oo qatay ku kala saaray la isku dhaatay wala joojiyay calaad oo tusaale ku sheegay in xalay markii ilaahay doran khar soo fasaxa israa'il ana siyaasinto netiyahu wasiirku kamid ana kamid wasaarada afku furtay markii uu ana saacad ka dib wuxuu qad qalan ugu xariiray جو بايدن او احمد مدحينا مراكش دلك مراكش وحو يري تل ابيب او اقصد عبشان ما انت بربر حل يسو جارو مركا دمان ما انت مراكش ما كان محو دحي مراكش وحو دحي ان دورت مراكش وحو دحي ارنت ايدا حد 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 حتى ادعى ان انا لو دقيو مغالي لبريو واح اكشن انا قادر او ادو ديبها واح اكشن كعلين واح اكشن كعلين صوت معي تاي اوكي ارت مراكش كسب دونالد اد بوريا وحماش كيف ان بعض ان انا اجابك اليان يسوون معنا دي شريحتو هورتا هنا ودحي اسرائيل ما انا لسه دول ما انت رتي تاينتا ما انت هو اركا ارنت ان مريس برك ملاي فرحه باي كبحه فرحه باي كبحه هدي مركا او اي دي اي قادان اسلو سو غري حالك مو ماني ودنيا كو شين سي اسكرا عيا ادو كو دمه زلك غبني ها سردون غو دينين بو بخي مركنك خد ارنتا ايدا كجوغا بل انا ذا بوزيشن تي سي خش كلف تي سي سلمان سعد روش كي إن أي مراكب كإليهن حدود بليهن ما حبت الله ده إن خايف كلهم مثلاً على على سكاي ما شيء دهان هل كان سي حدود كليه صح ماشان مركا بطل إن على سك ليه جزيرة ده هل كاس وحاسكلها روش كم مرة سكلها سلوجا فرم برد ده قال لكن والله قطع الله وحاله وريج هذا مراكب كاقة لكن روش كنا هل كحدود بكليه مركا نمكا أيوة أدنى أقل عبسنا يعني أحمد حالي هرتا ورقة عندي بقول نقني مركي نتنياهو ومريكا كأوعى حوي الحالة دوي وبرجع لحي تاجت ورما حاسة معي أمي كي بوا حلو تقولها أمني قرن كذلك مريكا كصدق تجي سوي ما هو جامنا يو محمد جو بايدن أنت سولي كم صبحين وح بيانا كم صبحين شركة صبا الصعدة أيام كأركين الشاشة ده إنك داونين لكن سكليا مريكا كو وحوشها حدي إن كيس أي دعوة تيار ذاها إن أي أود السوق جدًا أو أي ذلك أي كل عام أذوق واحد أكشنها كعلم سدوك لو حد جرى قلها أمامك إقرا مدة مدة حكيها أوجرة ذلك إسرائيل أمثلة
inuu isku inuu codsi u dirtay guddoomiyaha qaramada midoobay, uuna ka codsaday in si degdeg ah la isugu imaado oo arrinta lagaga tashanayo. Marka xaaladdu xamaas iyo wixii way ka tagtay way adkaatay. Sidoo kale waxaa jirta xisbullah dhinaca xuduud gantaalo ba'an bay ku soo garaacday oo hadda waxa weeye magaalooyin baa gubanay. Marka waxaad moodaa dagaalku inuu aad iyo aad u sii xoogaysanayo. Israa'iil la dagaalkan isku furayso waxay ku jirtaa wadamo badan oo muslimiina bariga dhex berta Giza. Marka soo lagama yaabo dagaalka haddii uu bilowdo oo la alla u dhaco Israa'iil waxa la leeyahay qasamir magaceedu Maraykanka bay soo dayeen inuu difaac laakiin lama difaacdo. Wulaamaan waxaan jeclaan lahaa sidee micnaha u buriyo Giza in ayan loo buriyo. Hadda waxaa jirto dhammaan ee boodadii Israa'iil wax diyaarado ka dhaca kartaa jirto hawadan waa la xiray. maanta hawada Israa'iil waxa uu dhex socda ee tuuran waa military kuwa Maraykanka iyo kuwa micnaha ayaga ay leeyihiin iyagoo micnaha doonaya in micnaha at least bal iska difaacaan daroon iska tirada badan lagu fitina iska difaacaan bise wax bixi karo oo soo geli karo ma jiro ee boodada xiriihiin xitaa santa diyaaradii ugu weynaa micnaha u qaadsanana waa kala baxeen wadamada sida Maraykanka horta wadamada ka diisteen way la carreen marka dee xaaladdu marka waxay maraysaa baad leedahay meel adag ba marsaa wadamo waxaa jira la yidhi ciidamada Maraykanka ay joogaan oo ogoodey oo dhahay ciidamada Maraykanka wadamadanada jooga wax reaction ama gantaal ah oo lagu tuurahayo dhinaca iyo Iran xaggeeda lagu tuuro ama garab la siin karo ma jirto. Turkiga ma ciidamo jooga, Turkiga aan maqal hayay, waxa kale aan maqal hayay qoladan la yidhaahdo burburtay ikeen Suuriya ciidamo jooga. Marka dhammaantood waa loo guday waxa la ciidamada Maraykanka ee halkaa jooga wadanka anaga wax dagaal haddu meesha dagaalka dhaca kama qaadi kartaa. Marka waxaan leenahay xaalku wuxuu marahayaa allaha sahlo wixii war ah oo halka kasoo cusboonaada halkan ayaad ka dhageysan doontaan oon ka tibin doonaa. Maxaa kale axmed ku darisaa anadow xaalku waa soo gabaysa adaa dhameysay waxaan ku daraa xuyaan dadka daawadaashan wixii rabay tirada badan waxaan leenahay inigii xitaa nagala qayb qaata barnaamijkan oo waaleen waxyaalaha ku tagay wax ka mid ah ducada shalay sajdada uusan duceynay waxa weyn in inaa taxarafa sheekhi weynaa ismarkaana uu nuus duceynayay wadamo dhammaan muslimiinta uu duceynayay marka xaqi baa dilaac rabee weli ha ka qoosanina in inaa falastiin cadaalad ay hesho qaybta commentada wax kale kusoo qorina insha allah israel inaa nimankeeda عزيزي لها ببورتو فلسطين قول إن شاء الله بيسكو سوغورة انت موكو درسان لها حقاك آدوين داو ديال انت سقيان كسو قبق بينا مغالقة ينو شير كريم